Orsega, matakano erayada, kabna mala homa fanto, of kiche alkuma qiyarte, alayleh wa kan qiya, alayleh wa kan qiya. Abti wa maxay maanta joojay alba ka muqdis sabo xujiran bal yeeshay. Soo dhaw miya ku sheegi karaa ma? Maanta kabaddi aan la sheegisin jiray magarnaasa. Haye. Quruxda badan magarnaasa. Ee nacna ahayd aad u tiray asiga kuma garatay. Ay ma taalkan kala sheegisini. Kidin waxaan kula qoorsiga ma taqaan ereyada qabna ma laho ma faanto. Ee waxaan ma fahmi kartaa ciyaal bad ka taabtiin. Abti bal sawirkaaga ii tus. Abti sawir kama hayo. Bal way profilkaaga eeg. Profilkaaga tii shimbro oo saara shimbro. Shimbro wuu ciyaaraya. waxay u soo gaabsatay tan walina aniga iyada u soo gaabsatay shimbraw saaran abtii kala daa iblaa quruux bantay iyo barafalka shimbraw saaran abtii samad kan la joogo gabadh quruux badan barafalkaaga shimbraw ma saaratay si wax u jiraan baliisha gurunta soo fooruntay war ma fooruxma quruuxeeda ma ku dad aragto yaabisa inda daran darbad qaadi xaasid yow abtii hore soomaali u tiri gabadh fooruxu iyo laamiba orod baan ku dhaafaa abtii waxba anaga naga dhicinay wixii la qalqaliya quruun ba ku jiree abtii gabadh hadii fooruxuntay orod ku dhaaf iyo laamiga tu quruux badan baa heli kartaa.